International Relations والدين تترسن جامعة ماكاليستر كوليج لينادو إن ليه تبقى سنة إن صورنا في أي دين ها أما هرمود ها هذا هو هرمود كي هي Institute of Global Citizenship and معهد لينادو إلى شبه كي يقري يو أفرتميو إن أرتيكل أو أكاديميكا وحانو يهي إن قفكي كدن بي بلدان او اه اروح عليه لها بلدان نوت اسوي فيها انا بلدان بلدان مركب بلدان وورجيس انترناشنال اه او ارمها الصومالية كهلا او اكاديميك اه ورجيس يعني ديهم و اكاديميك جورنال مركب ورجيس ايانا استعمالا وانا ذا اولي وان سيدة بروفيسور كي شاقي و international ah oo hadana arimaha Soomaalida ka hadla academicna ah isaga soo saaray in laakiin contribution ka waxa badanaa qora dad kala duwan oo qoyahan ah oo Soomaali ajnabi ah jira in waana sanadkii tobnaad ee wargeyskani uu socdo way hadda marka waxaan jecelahay professor kana ugu gudbiyo bismillaahir rahmaan rahiim wa salaamantii aniga sharaf weyn bay intahay inaan intro Soomaaliyo wada caafimaad qabto wada qurux badan oo inaan arko sharaf weyn bay intahay kaahinuna waa mid lagu diirsan karo waxaan hadalkayga doonayaa markaa intaan galay degdeg inaan ugu bilaabo aniga waxa ayna tahay horta hadal haddaanu iska socono oo iska ahayn runtii mid iska socda saad imika u dhageysanaysteen hadalladaas halkaa ka dhacay ayaa dabagalaya waa isku calaamad kaan wada ayagoo anuguse waxaan aaminsanahay waxa hadal la yidhaaha amba ha dheeraada amba ha yaraada hadduu murti leeyahay dhowr kelmadood ayaa xundhuro ah oo wixii la yidhaahaaba halkaasay kusoo noqonaya hadduu hadalku shuban yahay oo awdhisan yahay hadal uu edab leeyahay hadal marka aniga afar kelmadood ayaa xundhuro ah waxaan doonayo inaan taataabto caawiyadoo ana waqti waa in ballaarkayga in la galo marka mid walba inaan yara taabto ayaan doonaya dabeytan aan u dhaadhaco qadiyada waddanka iyo wixii laga qaban karay qasabka ugu horeysa waxa weeye run truth run oo laga hadlay qabab si oo arko runta laakiin waa run baa laga hadlay aniga waxaan qabaa runtu oo aad u sheegaysa hadalkaagu uu u sheegayo waxa aad arkayso oo filter dhexe aanu ku jirin as much as humanly possible say it like it is sidaad u arkayso aad u sheegayso inuu macnaha runtu ay tahay laakiin runtu waa laba siday u dhacaysa waa laba run ujeedadeedu ay tahay marka la sii daayo in amba wax lagu caayo amba wax lagu baabiiyo amba xitaa la nacayb lagu abuuro laakiin inkastoo runtahay runta laakiin ujeedadeedu waxa weeye wax lagu baabiinayo amba lagu nacayo amba lagu nacdalayo amba lagu yeesayo inay noqoto haddana waa run waa runta aan naxariista lahayn runta aan edebta lahayn taasi waa run runta kalena waxa weeye run telling like it is laakiin ay sido naxariis iyo xushmad iyo ixtiraam ay sido iyo jacayl u sido haddana waa isla runtii waa warankii laakiin kan warankana waa mid jacayl iyo naxariis iyo ixtiraam uu ku jiro labadaa run in la kala saaro horta taasi waa first concept second concept waxa weeye oo titleka ciwaankayga ku jira the somali catastrophe kelmadda catastrophe ingiriiska lagu yidhaaho anu kelmadda waxa markaan turjumay waxay la tahay hoog catastrophe inuu yahay hoog marka hoogii waxaan anugu qabaa hoogu inuu ka kooban yahay yani marka hooga arabicna waa sahabaan manthuran ya hoog inuu yahay wuxuu ka kooban yahay dhowr layn oo isa soo gelaya ya multiple crisis ya catastrophe multiple crisis dhowr
dhibaato oo isa soo galay mar qur ah oo hoog noqday. Mid qura waa laga adkaan kara, laba waa laga adkaan, saddex waa hoog balaayo, hoog yani crisis waa balaayo, dhowr balaayo oo isa soo galay, balaayihii baas dhowr isa soo galay. Taasina waa concept-ka labaad. Ta saddexaadi waxa weeye leadership, madaxnimo. Hadda madax ma jeedo, qof uma jeedo, madaxnimo. Damascus haddaanu madax lahayn, weligiiba ha dheeraado ha ballaadnaado, can't do anything, waxu qaban karaa ma jiro. Leadership amba qoyska ha noqoto, xaafaddan anigu waan ka yimid gurigeen, amba degmadaan ka yimid, amba waddanka soomaaliyeedan ka yimid, meel aanay, whether it is big or small, micro or macro, aan leadershipku aanay ahayn, saltar aanay u ahayn, anuma arag. leadershipkiina waxa macnaheegu aniga ii yahay, amba qof ha noqoto, amba group ha noqoto, legitimate, xalaal ah, fikrad leh, imagination, fikrad leh, karti leh, rag iyo dumar, oo markaa gelaya sahan dheer oo adag gelaya, si ay u abuuraan rajo ka hortagta baaba'a iyo burburka iyo anu waxaan idhi hoog ka hortagta leadership. Ta afraad waa future, kelmadda future, mustaqbalka, waxaa isku kan keenay inteeda badan analysis dib loo eegaya ha noqoto, waa berri iyo sahan dambe iyo sanadka soo socda iyo kakuxiga, waa futureka. Nin u dhashay waddanka Denmark oo major philosopher, diintoodana aad u yaqaano, theologia oo Yuusuf la tartami kara, oo magaciisa la odhan jiray wuu dhintay, waa boqol iyo dhowr, boqol iyo konton sano baa laga joogaa dhimashadiisa. The greatest philosopher Denmark has produced, oo magaciisa la yidhaaho Soren Kierkegaard, wuxuu yidhi bini aadamku adduunyada haddaad doonaysa adduunyada inaad fahamto sida quraad ku fahmi karaysaa, waxa weeye you have to look backwards, waa inaad dib sidaa u eegta, because that's all we know, berri ma garanayno waxay tahay. You understand life backwards, laakiin if you want to live life, de berrita way tagta waa ishalay way tagta waa berrito, you have to live life forward. Markaa bini aadamka noloshiisi waxa weeye laba laba indhooda eegaya waxii tegey, because that's the only way you know the world, iyo laba indhooda berita eegaya waxa soo socda future. Maxay tahay markaa mashaqada soomaalida? Anigu I speak as an academic, anigu wadaad mayhi waa aqoonteeda mali, Yuusuf baa taaka wakiila siyaasi weyn oo ballaaranna mayhi, sida maxaa kurahaya wasiirka, anigu waxaan ahay simple academic. Waxaan isku dayaa markaa bal inaan qaro, as we do in the academic life, oo Yuusufa markuu korka gashan yahay kale u sameeya tan, inaan galo qaro oo idhaaho mashaqada maxay hoogani muxuu yahay. Aan ku bilaabo san santi hoog oo qaarkooda taabtay oo line line co, anigu waxaan ogahay at least as a researcher, waxaan ogahay boqolkiiba low level markaad eegto boqolkiiba afartan oo wasiirku waa kii taabtay, haddaad high eegtana boqolkiiba sagaal iyo afartan statistical maxaanku lahaye maybe inaccuracy of some 5% or so, but very close, ku dhow boqolkiiba konton dadka soomaalida research wuu cadaan oo wuu yaala from UNICEF to WHO to other organizations inay yihiin dad malnutrition ahayo oo macaluulaya oo ku noolaan kara uun adduunyadu inay cunto soo gaarsiso. I think wasiirkuna wuu taabitaa.